السلام عليك أخيارتي، إذا ولا شي نفلا وقروح ونداسو وكاسا أفركي سداس أي أسوبيا جوز اسكي وكاسا لبري جوز سداس أي أفرك بدنهين حاجة سوبيا بمباي كورنا بسكوت شوكولاتة كسارو جدين هكا واسمبوسكي أصحابي هكا وفروتسكي هكا وشيكين كي جيبسكي halkaas waa salarkii mooskii halkaas waa qahwadii inta waa biyihii cadaa haa halkan waa briiskii oo keligiisa soo guro laba liinle korka soo saaray waa kaasaa asxaabee sidan ayuu kusoo baxday maasha allah walaa asxaab inaba caadi maaha ugu dhamcaankeeda lagama sheekeyn karo maasha allah waakaasa asxaabee waakaasa maasha allah miski sidaas ayuu ku soo baxay aadkii aadka quruxda badan oo ushidan walaashiina flaw qurux oon iga tegayso macsalaama macsaruura waakaasa wixii share like comment subscribe inta waxadiina waakaasa dee walaashiina flaw qurux idaeso macsalaama.